كحنو بدا عص 24 تي في عيده مده دمدم اسك مغالده هرغيسا عيا بد بديد سارنا غادي اسك روغا او قادي دوها هرغيسا كديب ماركي روبوب داد بدن دليي او كداي عاصمده ينا واحيدا galabnimadii arbacada maanta uu soo rogay dooxa Hargeysa jidka dooxa ka gudba SLD-ga booliska New Hargeysa garabkiisa ka leexda waxa uu dadku god jidka dhexdiisa ka leexiyay gaari iska roga ah ee idin muuqda oo ay saddex qof saarnaayeen hase yeeshee ciidamada demdemiska Soomaaliland ee magaalada Hargeysa ayaa u gurmaday isla markaana badbaadiyay saddex qof ee gaadhigaasi saarnaa maalmihii u dambeeyay ay dalka Soomaaliland ka urteen roobabka gugu iyaga oo deegaano badan oo Hargeysa iyo nawaaxigoodu ka mid yihiin uu maasheeyay roobkaasi hadii jeel xilli roobaadka waxa ka dhasha khasaare naf iyo maal bale iyaga oo dooxyadu qaaday gaadiid dad saaran yihiin iyo dad isku dayay inay dooxyadaasi ka talaabaanba wa Ismaciil Axmed Cabdi مقبيها بدعس 24 مقالة دهر جساء